قدوميها حسبي معارض كي ودني اي قبل كان اودال سياسي محمد آدم سلطان ايام مانتا مر اوار باهين تبورا ما اوار رميي وحا او سفا فاسان اوغا هدلي اسكو بدل كي اي مقعابد دي او مدحوين موسى بيح عبدي قسمي اي قولي هي سواسيرد وحا نكو تلمامي اسكو بدل داسي ان اي سامين كو يالتي قبل كان اودال او كليا اسلام رحان تاشنا او مدحوينه اباري بوسس iyo kuraas gobolkani awdal u gaar u lahaa maxamed aadan suldaan ayaa isagoo hadalkiisa si wata mar uu ka hadlayay kursiga madaxweyne ku xigeen ee shacabka gobolkani awdal ku leeyihiin dawladda Soomaaliland oo ku tilmaamay kursigaasi mid u dhigma ama sa taagan booska krishbayga booskaasi madaxweyne ku xigeenka ayaa mararka ay doorashada timaado waxa uu sababa in ay madax iska galaan shucuubta kala duwan ee gobolkani awdal maxamed ayaa waxa uu shacabka awdal ugu baaqay in ay keenaan 100,000 oo cod si ay u bedelaan kursiga uu maanta muuse biixi cabdi uu ku fadhiyo kaasi oo uu ku magacaabo cidii uu doono si ay iyagu taa bedelkeeda ugu fadhiistaan kursigani madaxweynaha maxamed oo arrimahaasi ka hadlayna hadaladiisii waxa ka mid ahaa ta koobaad madaxweynuhu wuxuu sameeyay laba wareegto laba cisho oo kala duwan buu sameeyay isku bedel iyo isku shaandhayn labada cishaba isku shaandhayntiisu waxay u socotay reer awdal bay u socotay inuu boosaskii ay hayeen ee awray lahaayeen waxbaa naga maqan waxbaa naga maqanay lahaayeen inuu maanta isagu intii hadhay sii qaado ta koobaad in ka hadlaya madaxweyne waad mahadsan tahay kuraasta aad ka qaaday reer awdal waana iyo wax sheeg bau tahay kuku jeclaa kuku doortay iyo ku aan ku dooranba reer awdal wanaag iyo wax sheeg bay u tahay waa taataan kaaga mahadnaqayaa ninkuwaxa la yidhi soomaalidu waxay tidhaahdaa ninku siray baa la yidhi wax kuu sheeg waad mahadsan tahay madaxweyne taa talabaad in ka hadlayo guud ahaan shacabka reer Soomaaliland meel kastoo joogaanba waa ay ka dharagsan yihiin dhibaatada xukuumaddani maanta leedahay hadday tahay abaala'aan haddii ay tahay mataqaanaa nin baa beri xil tirinayo oday reerkay oo guri nuur loodhan jiray baa wuxuu ku yidhi waar isaga tag meesha buuri rag labuu taliyaa waxa taga la yiraa taga hoodaha la yiraahdaa hoodaha waxa taga la yiraa iyo talaa u dhashay xukuumadda maanta jirtaay tagna ma laha oo reer Soomaaliland shacabkiisa tag uma laha hoodana uma laha talaa ay kaga saarayso duruufaha adag guud ahaan shacabka reer Soomaaliland ma jirto shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay ka fiirsi u baahay inay ka fiirsadaan oo indhahooga furaan sida wax loo wado maalin kasta shacabkunba la sii kala kaxaynaya qodobka saddexaad ee aan ka hadli doonaa waxa weeyaan reer awdal reer awdal aqoon baa lagu sheegaa waa dad aqoon lagu sheego madaxweynaha maanta joogaay siduu u dhaqmayana reer awdal waana iyo wax sheeg bau tahay dowladda Soomaaliland qaabkay u dhisantayna reer awdal had iyo jeer waxay ka yihiin madaxweyne ku-xigeen madaxweyne ku-xigeenkuna baabuurka socda markaad eegtay xaguu kaga jiraad istiraahdo kursiga madaxweyne ku-xigeenka la yidhaahday waa kirishbay reer awdal waxaan leeyahay waa kirishbay baynu isku wada seegnay dhowr iyo labaatan sane aynu kursiga weyn u tartanno kursiga weyn aynu ugu tartanno wax weynna maa waxaa maanta madaxweynaha joogaa ku fadhiya waa 100,000 oo bariga burca iyo 100,000 oo mataqaanaa ee galbeedka hargeysa iyo mataqaanaa gibli reer awdal 100,000 100,000 kun 100,000 ay ku darsadaan may waayin ee kursiga weyn aynu u tartanno inuu kirishbayga ka korrayna isku wada seegnay ee aan macno lahayn reer awdal waxaan leeyahay u diyaar galooba waxaad leedihiin bini'aadamku wuxuu ku hagar baxaa waxa uu leeyahay Soomaaliland waxaynu u sheegaynaa madaxweynaha jooga maanta cidda bedeli doonta awdal bay ka iman doontaa cidda bedeli doontahay awdal bay muusow ka iman doontaa buuramiina ka iman doontaa dee madaxweynuhu reer awdal waxba naga maqan bay lahayn halkaasay joogeen
وينجهيني وحبنا جم قرن مدحوين وحلو فانسية هاي أو مدحوين هاي مرة رنوا كهذي مصب حريرة وظلوا حوها يستايم سعيد للصعود هيدا شقالو شركي الشيخ على تشاور أحد غراميات كيبي كجرتي حريرة وظل أحد غراميات كيبي كجرتي هيدا شقالو ما هي وحكوي مدي إيمي كاسا وحن لقا شاكيني قادستا وقادي أو ماتي ساقو قاتينا دي أول بين توري ساقا هيستي أول بين توري مدحوينو ساقا هيستي هاكو در صدو وحنو باسي أي رير أولو تهيني وانو تهي وحشاك أو تهي رير أولو وحن لاه ورامة سومالي لان عينو كرسي قوي إيه وحقورا يكو ترتنو وينو كريش لكي اسكد دينو أما ينان على عالكان اسكد ديني عسكا شاقاي سم مدحوينو كوبالا دقار ما تشعلا كوبالا دقار نو تشعليه أول واحد كمي تهي كوبالا دانو مدحوينو تشعليه يولي باو أميسي هاي في سايد لسعودو يقولون وحي أمسيهين إن حقوقي كما قد تعي ولا بشي وكلفوك ديكستبها هاتي هذا الله نكسو يارا يا سياسي محمد آدم سلطان أيا كسو بيغ ميا حلي قودة هام با شعب كغوبر كاني أودل أي سلوك بأنك موشيان إسكو بدل كاني مدحوين بيحي وسميي نوح كديتي بيغ عالمي ستار بورما